dirtu shirkada ku baantay waxay tiri dahabshiil baan lena dahabshiil waa international dirtu waxay leeyihiin wall remit shirkada caalamka oo dhan u shaqeeya systemka ay leeyihiin ay ku baarayaan dahabshiil waa bangiga ugu weyn Soomaaliya iyo xawaalada ugu weyn isgaarsiinta Somtel ay leeyihiin dahabshiil hoos tagtaa waa companies-ka keenada ganacsiga gudaha shidaalka wax walba keena qofku waxaasoo ku baaraya qofka daaroodka ah dhibaatada ku dhacaysa markaad fiiriso wadnaha go'ay markaasoo haabaya markaasoo wuxuu sheegto weynaya bangi iyo xawaalad iyo TV iyo midna markuu waayo iyo mataqaana isgaarsiin iyo wuxuu sheegto iyo wuxuu sheeganayaa markaasi intuu ordo boqolkiiba 15 shirkad oo nin bahar shabaab ku leeyahay oo South Sudan iyo Uganda ay leeyihiin has petroleum iyo u boodaya oo xitaa marka hore dhibcaha waxa ka diray waxa kamid ah intuu iska soo Google gareeyo fiiri maayo shirkadda ayaa iska leh waxay Google ku qoran yihiin hormuud telecom hada sida loo leeyahay iyo shirkadaha hoos yimaada isgaarsiinta haddaad Google gareyso ama shirkadda gasho waa arkay has petroleum dadka shareholder ku arkaysa si diiwaan gashan tahay meelay ka diiwaan gashan tahay dadka iska haddaad Google gareyso waa arkaysa jabhadaha uu ku waalay haddaad Google gareyso waa arkaysa asaaskoodii iska lahaa qofkii isagoo wax loo fiirin wuxuu rabaa in si wax loogu uu soo diro inuu iska qayliyo yiraahdo UNC marka la asaasay Talyaaniga lagu soo asaasay Soomaha Alwardigley oo mursadaaba soo asaasay waliba rag ugu horeeyay tirku inta ala asable abukaatihi marka waxa weeye markii hindi cid loo yeeray taariikhda ma hayo sida uu soo jabhaday Abdullahi Yusuf taariikhdi SDF ma hayo inay isugu jireen kulli macal isaaq baa ku jiray macal hawiya ku jiray salama u badan oo waxa ninkii la yiraahdo waxa kamid ahaa ninkii salamaanka sigane korneel sigana kamid ahaa oo muqabaysta kamid ah rag ku biiray oo SDF taariikhda ma hayo qofku waa iska qaylaya qofka daaroodka laakiin halka meel uu ku dhimanayo ma taqaana markasta oo ma qaato haddana oo dhiiq ku garayo waxa weeye marka la weydiiyo war isgaarsiinteed leedihiin war bangiga leedihiin war shirkadaha caalam oo ganacsi leedihiin qofka qalbada jabayso ma hayo warbaahinta telefishinada businesska ugu muhiimka ah kamid yihiin telefishinada Soomaalida TV-yada leedahay bal iminka dirtu hon cable bay leeyihiin horyaal bay leeyihiin waxay leeyihiin ilaa kuma samadiiday waxaas oo mataqaan TV oo halka waa 10 mm24 mataqaan ilaa kuma samadiiday اوكي داير وكان عادي صاب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ninkaasaan hadalka u daayay doodeeda isaga ay hadlaya dhammaantiin waan salaamayaa horta marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa yani si caadi ah oo Soomaaliyeedsan baan soo jeclaa in loo hadlo maaragtay dii shooladu ay noqoto reer iyo macna weyn laakiin waa ku jira caaw kulli meel kaga noqdo ma joogo daahirow dadkan Soomaalidu dad iska qaana weeye dadka loo sheekaynayo Hindi iyo Chinese iyo ma aha qoys yar oo Soomaaliyeed geeska Afrika ku nool weeye marka waxa fiican qofku maaragtay hal shakhsi oo hanti haysta ama hanti dad ha dhaco ama si uu ku soo gashay wax beeldhan ku faanta ma aha laakiin beeshu waxay ku faani kartaa mise haliyay baa ka dhalatay qaranka Soomaaliya maxaad u qabatay imsa taalo oo history xusan baad leedahay yani who are you imsa gobol baad leedahay imsa deegaan baad ku nooshahay imsa maamul goboleed baad imsa madaxweynaad leedahay yani Soomaali maxaad wax uga qabatay oo yani xusan imsa qoraa baad leedahay imsa yani reer galbeedka aqoon-yahan iyo siyaasi iyo yaad ku leedahay halkaas bahashu ku haboonayd laakiin nin yar oo shad furtay Ilaahay u barakeeyo iska businessman wax si weyn ma حاجة شبهها وحن كلا فعيس كأيو وح أخرينيسو أنا ما قرناي أفرج هذا وين بدلك دباتي شبهدا SSDF وجوه رئيس عبد الله يوسف وتي ولا قرنايو شبهدا SNM عبد الحنطور يعيد كيسا شبهدا UNC جرال عيديد هي شبهدا SPM بيلها أبسمة يشبوي كدجن وإلا أفجوي يا إلا مش لوبلي هيستي طبعا قاعد سهرها ووضع لها شبهدا سول لكن طلب باك حماتي إنك مريتري أمر كماش على دافيو يعني وحا جلسة جبهة إثيوبيا وكل وحا يعني ما ينقعان سيج يعني كل وحلا شيء هشي سيارين وشري وها SBM أنا قبضته أنت ولا حيسو from أفجوية to كسمايو شبيلوين كجبوين ك يبايا بقول إنه SBM قبضته أنت كلا from أفجوية إلا قال كعيان أي UNC قبضته from قال كعية to إلا ماشي اللي هذا اللاس عنون أي قبضان SBM وحلا SSDF
from laascaano wixii ka shisheeya ama labida meesha la yidhaahdo ee hartiga iyo isaaqa u dhaxaysa wixii ka shisheeyaan SNM ay qabsatay kadibna dowlad ku meel gaara lagu dhawaaqo ma garanaysaa gudoomiye wax noocaas ay isu sheegeen laakiin manifesti waxba iyaguna dad aqoon-yahanino gooni ka socday baa jiray tala caynkay boodigoosatay iyo adigu ninkii militariga ahaa ee dadka dhibaateeyey ama dadku ay ka hor yimid unbaa un arrintu ahayd kadibna meel kasta ayada hoos soo cuntay SBM taad sheegaysa ayada daarood iyo jaala daarood u kala jabtay oo ku kala jabtay maxamed subeer iyo cawliyahan SSDF baa ugu rooray iyo SNM baa ugu roonaa idinkana wixii aad isku dhigteen waa la ogyahay kismaayo mar aad kusoo duusheen baa jirtay markiiba waad ka noqoteen dabcan dee daaroodkuna isagaa qasnaa oo is haystay oo aadan gabiyo waxaa isqabsaday ninka la yidhaahdo generaal maxamed nuur aadan gabi allah naxariistay waxaa isqabsaday ninka la yidhaahdo axmed cumar jees marka siyaasaddaas sidaa weeye hal su-aalaan rabaa caawa jaanis baa ku helay daahir inaan ku weydiiyo horta ninkii aad dejistay aniga ii kaa soo saaray nin sacad siciid ah ayuu ahaa sacad siciid amuudaan ogaadeen ah in adeerow anigu marka inaad horta daarood caydo ma aaminsani waayo adigu ina madarkicisna ma tihid ina hawiyana ma tihid nin sacad siciid amuudaana ogaadeen ha tahay waadna is og tahay abtirkaagana waa taqaanaa hooyaa meesha ku keentay horta bal markaad hataa naqaninaysa soo yar reebo oo يعني أنا أقول كوع حسابتنا هرت بالآد هو قاعد وأنا شوفتها كتاب عندكم مركرتا odaygii amudaan hadna waad ku soo deeqdaan sanadku markuu dhamaado idinkii makaahil iyo nimanka saacad waad isu tagtaan waad is ogtihiin annaguna waa idin ognahay taa waxaad ku garan weligeed iyo allaheed saacad iyo ogaadeen wax dagaal oo dhex maray ma jiro annaga oo nimanka ma jirteen tolkan nahay Ethiopia wada shaqaynta ka dhaxaysay magaalada Galkacyo xagga badaxlay baan iman jiray waa is ognahay aydid iyo in markaas wixii ka dhaxayay baa la ogyahay hadda ninka la yiraahdo Roble Nairobi markii in lagu handada la damcay rag hor istaagay baa la ogyahay we know each other you know marka horta midaana saa ula hayso bal marka waxa weeye maandhow xisaan laga batagay wariyaad hadaad fali marka hataa nimanka daarud qanayso waad ka dhalatay biyahoodii baa tahay soo yareebo hawiyar dhaqan baad ku tahay midaa weeye midda kale xaggan business kaanu imanaya businessku waxa weeye Soomaalidu waxyaabaha ay ku guuleysatay buu kamid yahay yani shirkadda dahabshiil marka la dhaho gobol kasta ay joogto reerka iskale wax xukuma jigjiga nin ogaadeena xukuma kismaayo nin ogaadeena xukuma gaaris nin ogaadeena xukuma arraa weerin hawiya xukuma yani ownerku ha ahaado ninka isaaq laakiin deegaan kasta qabiilka ay tahay baa iskale ma garata waa xaqiiqo weey way kama shaqeynaysa hadii kale marka way jirtaa hadda nimankan hawiyo kale niman ganacsadayaal waaweyn inay jiraan takinta macna weyn uma sameynayso it doesn't make you inaad qof taariikh la tahay qof taariikh la sheego Abdullah Ciise ragga sheeg oo iyaga laftooda aaminsanaysan ku sheegay niman daarood inay yihiin halka maartay ma garanaysa marka waa soo gaabinaya anigu ma jecel inaan nin waxyaabo badan u baanahay daahir iguma beerin doono waxyaabahan sheegayo dhan waaba ku dhamaatay 5 daqiiqo hayr 6 iyo 40 maad ka qaadatay haddana waa 50 soo 5 daqiiqo saas kugu dhamaatay waxaan u raabay shan baan noo hartay kadibna waan ku tagaynaa meesha warninuga adeena aniga doodiga hor iman maaye ورمود قال فلانقين ورمود قال فلانقين نيكو كم حد ميكو كان ما داري ميكي سوي مود قال ميكي وين فلانقين ما ماشي صحته اوكي داهر بنسينا يا مركن داهر واياي بسم الله الرحمن الرحيم قاطع ايشك ما قدر قال له قال اوكي سدحي كنت كقاضي سدحي كنت واياي بسم الله الرحمن الرحيم horta dooda waxaan ka bilaabayaa ninkii abwaan dalmar ahaa wuxuu yiri awshad yaroon samaystay wax micnaa male waxaan rabaa inaan si akademiga u baro adduunka saddex baa lagu maamulaa banking systemka jurisdiga oo sharciga iyo media adduunka arkaysid saddexdaas qofka haysta ama dadka haysta ama qabiilka haysta ayaa adduunka dhan maamula hadda banking systemka haysato maxkamadaha ay sharciyada haysato looyarada iyo gariiqaanada iyo mutaqaana ata maxkamadda iyo haddaad media haysato saddexdaas adduunka lagu maamulaa qashandhiga sooma galo marka taa waa ka saxaya anta bank systemkii iyo judiciary iyo media daarood waa laga haystaa oo nimanka adirtaa way haystaa TV-da marka la fiiriyo sicida maanta ugu caansan marka la fiiriyo mataqaana dadka maanta hadda gudoomiyaha maxkamadda sare Soomaaliya waa nin dila marka la fiiriyo xeelaliyaha marka la fiiriyo meel kasta iyaga jooga maanta oo dirtaas fadhida bank systemkana maanta iyaga fadhiya
marka taa waa kaa saxaya oo waa inaad saa horta u barataa marka dahabshiil iyo doorkeeda iyo dhaqaalaha aad u mahadsantahay inaadan siduu ninka axmed cadu galgashay oo u ceeboobin inaad isu ceebayn oo is aruurisay oo haas badrooliyo sheegan oo wixii asagoo daldalay iyo beentii aad ka laandheerayso waa ku mahadsan tahay waana kaa filaya inaad laandheerayso jabhadaha marka laga hadlayo waa kaga mahad celinayaa oo isku waafaqsannahay jabhadaha si fiican baa u dhigtay oo weliba si fiican oo saxa oo akadeemiga oo taariikha oo saxa had uga jawaabtay wixii baasi ciddaan isbahaysiga daaroodku ay u walwalaaqi jireen ma walwalaaqin walwalaaqi waxa maada gelin waxa ii soo haray waxa igu tiri wiil daarooda hata aniga daarood ma isbahaysiga daarood aniga kamid maaha laakiin aniga wiil kibray oo ah boqorka labada buurood oo ah wiil muqaabala oo ree amuudaan ahaan nahay waxa kale isbahaysiyada la wareegayso anigu ma afaqaano mana yihi waan runo masciidid inkastoo hadda laygu yiri waayaha ninku waa muuse gobcadla u maleeyay waa nin marixaal laygu yiri ma huba anigu ilaahay kuma sabadiiday hadduu nin muuse gobcadla yahay waa nin ilmaadeernahayo waa nin muqaabalo ree amuudaana marka taa anigu cidna mana qarsado sacadka meelaha kaga shakeeyna ma ahi inaan wiil ree amuudana ahayna anigu waa ku faanahay kama faano oo laandheernimadii kamid taha laakiin aniga isbahaysiyada daaroodka iyo waxa ana aqoonu ay yihiin aniga waxaase aniga nasabkayga ku dirin hana ma taqaana hay doolan anigu nasabkayga waa taqaanaa marka nasabkayga sad igu abtirnaysaa haddii xataa aan kibro oo wiil kibro aan noqdo aniga muqaabalnimada iga badan ba laandheerna taasaa igu filan marka taasaan taa uga jawaabayaa waxa weeye haddii la yidhaha taariikhda waa taqaanaaho janaaladii dalka soomaaliyana aniga ma taqaana aniga dhasheen haddii la yidhaahdo ragga ugu gabayga badnaana aniga soo jeedaan haddii la xorriyad kuwa u dagaalamana aniga iga soo jeedaan marka intaasiba ma taqaanaa gobonnimadeedan leeyahay marka igu filan laakiin halkaasi waxaan caawa ka caddaynayaa in wiilka yarka ahe aan taariikhda lahayn meesha in dhibaato weyn ay ka soo gaartay caawa waxaan rabaa war haddaa jabta xitaa ceeb maaha marka warrigaa jabo uu hilheshaa hilhesho ma taqaanaa hilhilo dhiirigelina ku noqoto intaada golaha imaan adiga soo gardhigo soo falanqay qodobada aad ka hadlaysa iska soo hubi dadka xoogaalka ah la soo sheekayso meelaha aad inta ku leedahay waa la ismoogeysiya haddii meelaha qaar lagaa taabto oo ma taqaanaa ma taqaanaa aniga waxaasi ka laandheeray xitaa ha soo hadal qaadin haddii shirkada iyo lagala hadlo iyo tiifiyo iyo warbaahin inaad waxaas waa ku kufaysan ceeb wey waxyaabahaasi xitaa isbaysiga daaroodka dhan baa ku kufaya adiga maa kaliya adiga misqaala darra ka soo hadda nin odayaana waxyaabaha qaar taabamayo marka waxa weeye waxa ii soo haray hadda hataa kooniska marka la yidhaahdo wiilkaa gaadsan ee direed 10 kun buu haystaa adigoo nin warsigeli daaroodana taas waxay caddaynaysaa sida waagii u tiri haddaan ogaalahayn 500 kun laysiinayo ilaahay kuma simid 500 kun oo koos laysiinayo wallaahi billaahi waxaan raadsan lahaa habargeed iyo abgaal raadsan lahaa ee arab ma raadsadeen sida tiri oo kale calaaqay marka waxa weeye adeer bahashaadu halkaasaa lagu kala dhadheesinay hadalka badan marka ku yirina aniga hadalka waa soo dhigaya oo laga soo dhigi mayna taas waa laandheernimo qofka inuu torrigeelo mar torrugta afmishaarnimo ma aha warka badan afmishaarnimo ma aha waxa afmishaarnimo aniga intuu qodob ka hadlo isagoo qofna caayo qofna u gafin inuu soo dhigo soo yiraahdo nacalaadu ku yaala waa kaase hebel ha ku socdo ani hadalku weeri kalsoonidu wax weyn wey hadalka badan ee faanka iyo beenta waxaas bay ku taa waxbay ku dhimaysaa marka waa iska dhigay waana mahadsantiin dal marna waa mahad celinayaa labada oday meesha ku doodana waa mahad celinayaa aad iyo aad hay dal mar soo dhow daahir kaaga aad iyo aad okay niyow horta waa runtaa daahirow waxaa weeye ninka ragguhu waayeelku siisa waa inuu soo reebto waxaan meedhihuna waxay naga daaweyn oo waxyaabo badan waxaa jira marka midda ayada waad ka garqaadatay xagga eheliyadda waa halkaas kaga gudbayaa xaggan kale in adeerow waxaa weeye Soomaali anagu horta wuxuu yiri dadnimaad ka tahay sheeg uunku waa dir iyo daarood si daaroodnimo lagu hadlaan dheere gadaal baa nooga timiye dadku
dadku in ay dir iyo daarood yihiin baa nala baray waxaan kale dib bay kasoo baxeen samaale iyo riwaayadan hawiya inuu ina dir yahay cid kasta inay ina dir tahay waxaasaa nala baray niyow marka yacni taariikhda duugaha marka dib loo raaco dee waa isla garanaynaa oo dadkan ama waddanka ciddii soo hujuurtaba waxaa weeye girgirka u dhigi jiray ama taallooyinka maanta muqdisho ku taagan ee u badan ee iskale ama reerkan hadda aad sheeganaysa yani samaalahoo dhanba ku xeeran xaggana markaad kunyo barrow daba marta aad ka galayso ilaa nairobi aad soconayso xaggana gaalkacyo markaad xagga u dhaafto aad soconayso xaggana dhuusafmaree markaad gaadha aad soconayso inuu dadkan ballaadhan wey dadka ilaahay ballaariyey weye marka dadkaasi awoodda intaa leeg horta in waxaa weeye nin waxoogaa yaroo businessa samaystay iyo idaacad yaroon international ahayn ay soomaali u fiirsato qurun iyo qabyaalad iyo oday waxaa weeye oday dhaqameed iyo beelhiblaa maanta anaa waa waxa dee wax sii weynoo lagu baana maaha websiteyadana maanta cidwo website ma akhrido tiktokgaasaba ka awood badanba marka يعني dadkan daaroodkuuhu bilxaqiiqa awood soomaaliyeed weeye almost 60% dhulka soomaalida magaca soomaaliya iyaga degan populationku waa 50% haddaysan ka badnayn yani dalkana dir iyo daarood baa loo burburiyay waxa kale dib u ka soo baxay hataa waxyaabaha ay ku dooday jireen siyaasiyiinta daarood ee shirarka uga soo bixi jireen waxaa ka mid ah xaqiiqa markaan u hadallo dowladda aan u qaybsano dir iyo daarood hawiya dir hataa jareer iyo waxaa weeye raaci diil iyo midhifle yani soomaalidu dir iyo daarood inay ahayd 50% laakiin wixii waxaad naga keenteen markaad ballaadhiseen aragnay inaad oo nagelineysaan 25% aad ugu soo reebteen anaguna waxaan keenay maamul goboleedyada waliba tuuleysa xukuntaan nidhiyo taana dee waa ladinka deegaan batay oo marka xagga leedku dhufto xaqiiqo wey waa sookan waa rag waa islaab garanaya marka yani waxa weeye sideedana waxyaabahan meediyuhu dadyow aad aqoonin baad maqlaysaa hadda reer ugaadsan anigu tuuladan ka yimid waa nala degan yihiin inan qur-aanka noo dhigo tol aan nahayo toban ayay isdhallayo ogaadeen oo agada ku hayay ahaayeen waa beri tumaan maqlay idoor bay wax isu yihiin waa wax igu cusub wey subxaan allah weligay ma maqal oo dir anigu waan maqli jiray inuu laakiin idoor baa dirana ma maqal hadda ka hor marna waxaan maqli jiray soomaalida oo dhan baaba dir ah wax marka daaroodka laga reebo oo uunkaba ilaahay wuxuu sameeyay dir iyo daarood baan u haysanayba ma garanaysa marka niyow dadku hadda un bay soomaalidu isbaratay daaroodkiiba reer yar oo 25% siyaasadii laga siiyey walow dee xagga dad iska deegaan ballaadhan aan nahay oo nairobi xukunno oo jigjiga addis ababa xukunno dadkaa ballaadhan aan nahay dad la koobi karaan nahay badweyntaan iska nahay oo meesha yar gobolkeen ninka ciise jooga mooyaane meel laga badbaaday bay jirin jamhuuriyaddiina dee waxaa weeye bakool sare meesha la yidhaahdo koonfur galbeed 3 degmaan ku leenayeed iyo aati iyo ceel bardaan leenahay meesha la yidhaahdana dee madaxweyne ku-xigeen baan ka nahay galmudug puntland waa annaga jubbalandna waa annaga muqdishona dee waa ku baratanaa oo annaga iyo soomaalida kale ama innaga iyo dee hawiyaha badhe marka horta dadka saa u ballaadhan maa laakiin inaadna dhomineed garaystaan waa isku daydeen wayse noqon weyday oo xagga gobolaysiga aanu keennayo marka miiska lasoo fadhiistay dee waxaa soo fadhiisan 3 nin oo daarood iyo 3 soomaalida kale oo dhana oo meesha dubuhu wuxuu ku dhacay nimanka dirtiya dadkan yaryar buu ku dhacay oo hawiyuhu xoogaa waxaad moodaa maayarka muqdisho waxbay kusoo yar kabteen laakiin bilxaqiiqa hadda markaan dhab u hadallo soomaalida iyo daarood baa isleeg siyaasad ahaan deegaan ahaan dhaqaale ahaan weliba yar deegaan ahaan way ka ballaadhan yihiin dee kama hadlayno nin jiir ahaan ku weynaaday oo xamar keliya jooga oo afgaal cismaani iyo wacbuudhan iyo cadcadka arkay kama hadlayno qof soomaali dhulkeeda ku safray daarood wuxuu yahay wuxuu galow hadda isaaq baan ka hadlaya hargeysa degan yihiin daarood basaa ugu xeeran wadada yar ee looyo caddi iyo ciise gasha marka laga tago xaggan jigjiga hadda u baxaan waxay galayaan ogaadeen xaggan hadday usoo baxaana dhulbahante waa saas ogow samowi yani marka dadkan waa dad saa u ballaaran weeye daaroodku marka wax tiktok lagu yaryareeyey iyo wax waxaas waa iska riwaayad weeye reerahan yaryar ee meediyuhuna waa iska istubro kii aqliga badnaayo kii doqonka haaba way wada hadli kii aqooyahan kii jaheelka way wada hadli kii langaabka kii landheerahana way wada hadli waa sida loo kala hadal badan yahay marka kuma tigaalayo dee cid kastoo soomaali ah hadda inta dadkan ka hadlo dhiig baa ii gala ayay baa ii wada gasha wax baa ii gala marka ma caayayo laakiin waa ka badanahay waa ka dhul weynahay waa ka laandheeraysanahay waa ka madaxweyne badan waa soo xukumi jiray waa sii xukumi doonaa saasaan aaminsanahay marka intaa iska dulqaata caydiinana waa u adkaysanaynaayo dee nunuba waxaa weeye dee shacbiyadeydii weeye shacabkayguna waa intaasna waa ku yarbaanayaa kolley anigu hadalka badan in yarood macnalood sheegtaa ka fiican halkaasaan dhigayaa waa idin salaamaya aad iyo aad daahir calis ku ruqaansa ugaas waayahay waxa weeye ninkaasi dalmara si yaroo iska maskaxaysan wuxuu shaqadiisa u dhiganayaa laakiin marka deegaan laga hadlayo waxaan rabaa inuu ii sheego deegaanka uu leeyahay markuu deegaan laga hadlayo deegaanka uu leeyahay waxaan rabaa in la tilmaamo aniga waa tilmaamaya deegaanka aan leeyahay hadday dirtaa deegaankeedana waa sheegayaa hadday hawiyataa deegaankeedana waa sheegayaa isaga laakiin dhulka xorta ah oo isaga doonaya inuu kula doodo
dadka Soomaaliyeed inuu sheegaa iska rabaa dalba aniga waxaan ka soo kaxaynayaa kaliya laagta gaalkacyooda ka soo kaxaynaya laamiga dheer baan ku soo marnayaa 750 kiiloomitir ayaan caasimadda ku keenayaa waxaan ku keenayaa inta aad soo maraysa hal qabiil oo kale oo ilmo degana Soomaaliya laamiga dheer magaalooyinka ku yaala hal qabiil oo kale oo dhahawiye ahayn ilmo degana haddaan dhinaca xeebta ku mariyo Warshiiqna ilaa laga tago hobyo iyo xaradheer hal qabiil oo kale ilmo degana haddaan meesha dhexe ku saaliyo qorlow iyo gumarey iyo raagaceele iyo xaaji cali iyo nuur dugle iyo cadoul iyo ilaahay kuma sameeyay aadan yabaali masagaway ku mariyana hal qabiil oo kale ilmo degana ilaa aan ka tagay gaalkacyo saddexda wadaba hal qolo kale ilmo degana haddaan soo aadana meesha la yiraahdo shabeellada hoose iyo jubbooyinka ilaa aan Kismaayo ka tago cid aan dir iyo digale mooye cid kale oo ila degan aniga ma jirto haddaan dhinaca kale ku aadana haddaan laascaanood ka dhaqaaqo ilaa wajaale qolo kale oo ila degan male haddaan halkaa aan kula aadana cid kale oo ila degan male markaan intaa soo tiriyey maamul goboleedya laga hadlay galmudugna anigoo hawiyaha ka madaxweyne ah hirshabeelna anigoo hawiyaha ka madaxweyne ah gobolka banaadir 4 milyan ay ku nooshaana anaa ka gudoomiye ah adigu Puntland iyo mataqaana ilaahay kuma samadiiday iyo Jubbaland mooye waxa kalood ku baanayso haysa ii sheeg haddaan xaga kale ku xorta ku aado Soomaaliland waa magaalo direed ama waa dal ay dir hadda leeyihiin Djibouti waa dal madax bannaan oo dir ay leedahay adoo marka dhulka aan ku faanaysa tirada badan ii sheeg haddii aad kilika aadii Itoobiya dhulka gumaysatana way ogtahay saamaynta ku leeyahay dhulka ka degay goboladan ka degay waa taqaana haddaad aad ilaahay kuma sameeyay dhulka Kenya gumaysatana way ogtahay dagoodiyaha iyo muroolaha degan ya iyo garaha ciida ka badan marka aniga iyo muuqato dhul amaanta ku faanto iyo muuqato dhaqaale iyo shirkado ganacsiga igu faantana anigu ma arko haddii la yiraahdo maanta aad ka dhawaajis hadal ah gobolkaas soo wada leenahay gobolka waxa lagu wada yeeshaa deegaanka maahid inaad ahayna waxa ku cadeynaa waxa soo socda gudoomiyaha gobolka banaadir waa hawiye saddexdiisu ku xigeenna waa hawiye taliyaha ciidanka booliiskana waa hawiye taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka waa hawiye maarayaha airportkana waa hawiye maarayaha dekedana waa hawiye gudoomiyaasha degmooyinkana waa hawiye adigu waxaad ku leedahay sheeg barka meeshaad ka soo gasho waxaad igu dhibacsatay iyo barta mataqaana xirkad ka haysa gobolka banaadir ii sheegday laguma yeesho afe anagaba adduunka waa iska mari karnaa qof dal iska tii karaa waa iska joogi karaa wana ku noolaa karaa waxa barakacayaasha dhaanto aniga iga sheekay oo kuleeda gobolka banaadir marka magaalo lama wada laha waxa kale oo aan kugu dilayaa markaan sheekaysanayno adigoo daarooda haddaad ii sheegto caasimad muqdisho iyo hargeysa lamida oo laga heli kara 4 milyan 2 milyan dooda way iga xiranta haddaad ii sheegto jaamacad aad leedihiin isbitaal aad leedihiin oo maanta qofkii u baahda ardadiinu ay aadaan halkay boorame muqdisho soo aadeen haddaad ii sheegtana dooda way iga xiranta oo taado annaga isbitaalkaasaan leenahay oo dhaqaatiir caalamiyan haysanaa jaamacadaasaan leenahay oo ardayda ka qalin jibsaa la aqoonsan yahay haddaad tiraahdo way iga xiranta haddaad tiraahdo TV-gaasaan leenahay madaxa bannaan dooda way iga xiranta haddaad intaa haynaan wada murno sheeqow ma aha laakiin hadalkaagu muxumo dee dhalinyarada siixi laakiin aniga siixiskaasa waxaan u arkaa dhalinyarada daarood in been loo sheegayo oo taariikh aysan lahayn loo sheegayo tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado war madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya aniga ahaa madaxweynaha ugu dambeeyana aniga ah imise madaxweynaha leedahay Soomaaliya soo martay imisaas la xisaabi markaas waxaad ogaanaysaa aniga inaan ahay ninka Soomaaliya iskale aniga inaan ahay ogaanaysaa aadan Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi Ciise Maxamuud Cabdiqaasim Salaad Xasan Ali Mahdi Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sheekh Axmed waxaas ii xisaabi madaxweynayaasha adiga kuwa kayso Maxamed Siyaad Barre iyo farmaajo iyo Cabdishaar Sharma saddexdaas waxa aan kayso alla soo shirtay wax kale marka waa ka baxay way dhacday okay dalmar qaadugaas mise Axmed soo cada qaadanay Axmed ka soo baxay Mike ka soo baxay muudka Axmed ma qaadanay waa qaadanay
waxaad u qaadan karaa وقاعد كده اوكي idrisow isoo celiyo codka igu soo laabanay kol bay soo galay احمد قاضي اوكي horta idriso waxaan rabaa itaanu dalmar qaada inaa wax yar dhex gasto ma garat هي سيارة قاضي ما قصدي إدريسو. هي قاضي بس قاضي habar anu ma dalmar soo celi dalmar baa aniga meesha ay fadhiya laakiin kelmad baan rabaa inaan dhaho warniyahow habar yaro atisraadis ah oo waxa weeye aan ignore ku haynay baa soo tuuba raacday doodii dir iyo daarood u dhexaysay aniga baron halkaasina atisha ka raadinaysaa oo waxa weeye wax badan baan ku ciilinay social media oo waxaan heer gaarsiinay inuu meeg la qaato heena iyo gabdhaha warniyo nin gabdhaha meeg la qaata oo waxa weeye meelaha wareegaya ee waxa weeye nin la dheeraa oo cabqariyo si academic u hadlaya hadda meeg isugu dhiibine meeshan dir iyo daarood baa ku kaftamay waxa weeye falanqaa socotay falanqadii wuxuu ka yiri dalmarna wuxuu yiri nasabkiisa markuu soo soxo oo waxa weeye haweenimadiisa soo cadeeyo oo ogaadeen ka cadaado markaas niyo meeg ha qaato laakiin meesha hadda meeg caadi ka bilowday لكن academic caydu waa reeban tahay caydu waa reeban tahay rag waaweyn baa wada hadlaya falanqayn bay ku jireen may waa qaldan tahay macay kartid macay asagana macay kartid dalmar doodeenu ka hadlayay dalmar waa ixtiraamaya